casharkan waxaan si guud u dul maraynaa ilaahay haddau idmo motherboard. Motherboard waa maxay? Kombiyuutar walboo dunida jira haddawsan saddexdan shay wadan, motherboard iyo processor iyo memory, ma ahan kombiyuutar shaqayn kara. Marka sida halkaa uga jeedo, motherboardkii waa kan. Waxaa la shaqeeya processorka oon cashir kale ku baran doono, iyo memoriga oon ayadana ku baran doono cashir kale. Balse hadda haddii aan si guud u dul marno, motherboardku waa laga maarmaan, CPU-gu waa lagama maarmaan, memorygu ayaduna waa lagama maarmaan. Marka aad tahay injineer hadda bilaabaya barashada cilmiga kombiyuutarka, waxaad u baahan tahay inaad fahamto saddexdaa shay inuusan kombiyuutarku ka maarmin. Si kombiyuutarku u shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay saddexdan qalab oo ah: midna motherboard yahay, kanina yahay memory, kanina yahay processor ama CPU. Motherboardku waa qalabka kombiyuutarka gudihiisa ku jira, qalabka ugu muhiimsan, maxaa yeelay asaga ayay ku xirmaan qalab walba. Sida aad magiciisa ka dareemaysana, mother la yiri waa hooyadii lagu xirmayey motherboard. Midabyo badan ayuu ku yimaadaa motherboardku, sida midabkan haddaad u fiirsato wuxuu ku yimaadaa oo kale cagaar, wuxuu ku yimaadaa oo kale jaalle, wuxuu ku yimaadaa oo kale madow, ama wuxuu ku yimaadaa oo kale bluug, ama wuxuu ku yimaadaa oo kale midab kaloo halkan ah. Marka midab kaloo sida la yidhaahdo maaragtay guduudkoo kale waa ku imaan karaa, hadduu rabo waa ku imaan karaa midabka loo yaqaano bunibuniga. Muhiim maaha midabku ee motherboard ma yahay waaye macnuhu. Motherboardku waa meesha neerbayaasha u ah kombiyuutarka, qalabkao dhan ayaa ku soo xirma. Waa the nerve system of the computer. Motherboardku waa meeshii lagu wada xirmayay. Waxaad kalood maqlaysaa in loogu yeero motherboardka main board iyo circuit board, waa isku wada macne, waxay u taagan yihiin motherboard. Qalabkao dhani waxa ay ku dhegan yihiin motherboardka, sida chipabka iyo CPU-ga iyo memory-ga. Qalabka qaarkiisna waxay wataan fiilooyin ay markaa motherboardka kula xirmaan, sida power supply-ga iyo hard drive-ka. Shirkadaha ugu caansan ama warshadaha soo saara motherboardada waxaa ugu caansan saddexdan shirkadood. Middan waxaa la yidhaahdaa Asus, tanna waxaa la yidhaahdaa MSI, iyo middaanoo la yidhaahdo Gigabyte. Shirkado kaloo badan ee motherboardada sameeya way jiraan, balse saddexdan aan hadda kuu sheegay ayaa ugu caansan oo motherboardada ay sameeyaan ayaa shirkadaha kombiyuutarada gadaahi ay qalabkooda ku dhisaan kombiyuutarkooda. Motherboardkan shirkadda samaysana waa Asus haddaad u fiirsato. Motherboardkanna shirkadda samaysay waa Lenovo. Waxaa jira warshadaha qaarkood ama shirkadaha motherboardada sameeya inay soo saaraan motherboard aad u yar ee qalabkii oo dhan lagu alxamay, sida CPU-gii, graphic card-kii, network card-kii iyo qalabkii cod baaxiyayaashii sida sound card-koo kale. Motherboardkaas waxaa loo yaqaanaa integrated motherboard, waxaana waaye motherboard loo diyaariyey kombiyuutarada aad u yaryar. Haddaad aragto kombiyuutar aad u yar, waxay u badan tahay motherboardkiisu inuu yahay integrated motherboard oo qalabkao dhan ku alxaman yahay. Non integrated motherboardna waxaa laga wadaa motherboard aad qalab gashan karto, aad hadhowtii ku samayn karto upgrade, aadna wax ka bedeli karto, waxna ku dari karto, waxna ka dhimi karto. Motherboardku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo form factories, oo ah baaxadihiisa kala duwan iyo sizeskiisa. Haddaad u fiirsato halkan, waxaa jira ilaa iyo shan size. Waxaa ka mid ah standard ATX, waxaa ka mid ah macro ATX, waxaa ka mid ah mini ATX, waxaa ka mid ah nano ATX, waxaa ka mid ah pico ATX. Form factories ayaa loo yaqaanaa, balse waxaa u badan saddexdan: ATX, macro ATX iyo mini ITX. Saddexdoodana waa idin kala tusi doonaa ituso itaabsi ayuu ku salaysan yahay koorsooyinka ka baxa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka hurba.com. Maadaboorradu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo form factor. Form factor waxaa laga wadaa baaxadda maadaboorka. Maadaboorkan oo kale hadda waa motherboard loo yaqaano kan standard ATX, kanna waxaa loo yaqaanaa macro ATX. Waxaa jirta ilaa iyo shan size ay ku yimaadaan, labadan ayayna kasii farcamaan. Marka motherboard form factor waa sida baaxadda motherboardku ay tahay. Mobile devices-ka sida smartphone-ka iyo tablet-yada iyo laptop-yadana, motherboardadoodu sanadba sanad ka dambeeya waa la sii yareeyaa. Balse PC-ga motherboardadoodu hadda wax baaxaddooda yaraynaya looma jeedo, maxaa yeelay kombiyuutarka markii la rabo in awooddiisa la badiyo waa inuu helaa meel naqaska uu ka baxo. Haddii la rabo in qalab lagu daro kombiyuutarka berina, awood loo leeyahay. Sidaa darteed ayaa ilaa iyo 96 ilaa iyo hadda oo ah 2024-ka, 24 sano,
ayaa waxaa soo socday motherboard-ka sizes-kan shanta ayuu ku yimaadaa, balse standard ATX-kan hadda hortiina ka muuqda weli ilaa iyo haatan waa la isticmaalaa. Marka motherboard qalab walbo elektroniga ee batono laga riixa leh ee macluumaad la siiyo instruction la siiyo ayaa leh motherboard. Qalabka aad u yaryar tabletyada iyo smartphone-ka mobeelada waxa ay dhaliyeen in form factor-ka ama baaxadda motherboard-ka la sii yareeyo mar walba. Mobeel walba mobeelka uu ka dambeeyo motherboard-kiisa waa ka sii yaryahay, batterigiisana waa la sii weyneynayaa si dab badan loo hayo. Haddaad u fiirsato motherboard-kan waxaa laga yaabaa in laga soo furay mobeel sida Samsung Galaxy ama iPhone oo kale. Motherboard-ka halkan kaga muuqdana waa micro ATX oo ah mid ka dheer midka ka yaraay. Qalabka mobeelada ihi waxay keeneen in motherboard-ka sizes-kiisa la yareeyo. Hadda motherboard-kan oo kale waxaa iska leh laptop ayaa iska leh. Motherboard-kan laptop-ka waa u jeedaa motherboard-adan kale waa uu ka yaryahay haddii la isku barbar dhigo. Marka mar walba uu qalabku yaryahay motherboard-ka oo watana waa yaryahay, oo qalabka motherboard-ka la gelin karaa waa qalab lagu alxamay oo keliya.